habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa raadiyaha iyo TV-ga City. Waxaan nahay guux qodobada caawaan idin haynana waxa ugu waaweyn: baarlamaanka Hirshabeelle leh oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Jowhar, maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun ku riday askari ka tirsan ciidamada dowladda Koonfur Galbeed, wafdi ka socda dowladda Soomaaliya oo gaaray magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe, safiirka Turkiga ee Soomaaliya oo maanta booqday wasaaradda warfaafinta, wasiir Dube oo weerar afka ah ku qaaday siyaasiyiinta xildoonka ah ee ku sugan gudaha dalka hooyo, madaxweynayaasha Koonfur Galbeed iyo Galmudug oo maanta dib ugu soo laabtay dalka, iyo shacabka Muqdisho oo aragtiyo kala duwan ka dhiibtay isbeddelka lagu sameeyey hoggaanka sare ee maamulka gobolka Banaadir. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idin kugu haynaa warka raadiyaha iyo TV-ga City xaaladii ugu dambeeyay ee waddanka Itoobiya. Markana isaga iyo faahfaahsan. Axad ayaa baxayso, Isniin ayaa la sugayaa. Taariikhdu waxay tilmaamaysaa 15ka bisha 11aad November sanada 2020. Qodobada warkii aad maqasheenna waxay ahaayeen kuweyni ugu waaweynaa, haatanna iyagii oo faahfaahsan. Aynu ku bilaabno magaalada Jowhar. Baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe, ana xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle. Xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa maanta magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe ku yeeshay kalfadhiga koowaad kulankiisa toddobaad ee baarlamaanka labaad dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ajendaha kulanka ayaa ahaa habraaca dhammaystirka xildhibaanada iyo qaybinta wax ka beddelka dastuurka maamulka, waxaana shirka guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedkan Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed, ku-xiganada guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Siraaji Sheekh Isxaaq iyo sidoo kale Mahad Xasan Cusmaan ayaa xildhibaanada ka hor akhriyay ajendiyaasha laga doodayey. Qodobkan oo dhammaystirka habraaha, waxaan wada ognahay mudanayaal in barnaamijkii xildhibaannimada qofka uu ku noqonayay inay istaabiya aan ka soo gudubnay oo uu ka mid yahay soo xulista dhuruubkii soo xuleen ee guddiga farsamada soo hubiyey dhaarintii uu soo maray dastuuriga ahayd. Kadib marka waxaa noo dhiman oo keliya nooga dhiman xildhibaannimada habraacyadii laba qodob oo muhiim ah. Qodob waxaa waaye ID kaariskii, oo runtii aad garanaysaan in xildhibaannimada ay muhiim u tahay, xildhibaanka xataa dhaqdhaqaaqiisa aysan suuragelaynin, iyo muxuu ahaayaa xataa howlihiisii uu qabsan lahaa sida shirkadaha iyo waxyaalaha dul la xiriiri lahaa. Qodobkaas marka waa gaaban yahay warkiisa. Waxaan rabnaa 20-ka bishaan haddaan ku jirno oo maalinta sabtiga ku beegan iyo xafiiska guddoomiyaha baarlamaanka, meeshaas ayaa idikaaradii sawiradii looga qaadayaa. Mushaar u qaadana laakiin waan joojinay oo waxaan ka dhignay oo ansixinay meeshii 8 bilood ka 4 sano inaan ka dhigno 1 sano isku xigo. Marka xildhibaanka 1 sano ugu horeeyo suusan u gelin gaab oo baagamowde ama wareer si xasaanadiisana u asturnaato, waxaan isla garanay 8 bilood ugu horeyso oo 1 sano ugu horeeyo inuu sida xildhibaanada kale gunnada u qaadanaya asagan u qaato oo xeerkii xerosaadka hore ka mid ahayd. Ugu dambeyn, guddoomiye Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed ayaa xildhibaanada ku dhiirigeliyey in ay dadaalkooda sii wadaan, ayna ka duwan yihiin xildhibaanadii horey u soo maray dowlad goboleedkan Hirshabeelle. Waqtiyadii lasoo dhaafay, waxyaabaha aad iyo aad culays ugu keenay xildhibaanadii hore waxaa ka mid ahaa maqnaanshaha xildhibaanada, dhammaystir la-aanta kooranka, waxyaabaha waa culays badan ku keenay habsami socodka baarlamaankii hore. Sidaa darteed, waxaan aaminsanahay baarlamaanka hadda jira inuu yahay baarlamaan kuwaalati leh, fahmi karana sida ay wax u jiraan, shaqada loogu baahan yahayna culayskeeda dareemi kara. Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 6-aad ayaa waxay xukun ku riday askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Koonfur Galbeed. Waxaa warkan eegaya Haykal. Ciidamada qalabka sida qaybta 6-aad ayaa waxay xukun ku riday
نين لشي إن لغا هيلو خوب شرعي درا وغو وداي ميغالو كبعسن هالك إمامو شد بلاد الصوماليا قدوميا محكمة دا عيد مدى قلب كنسي دا قيبت اللحدانات آدن محمد أووكر أيا شيغي إن هالكاسي رساستي سيلو ودي أي إهي ديغان لغو مقعاو عيل قراس بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وجود حكم محكمات ما أنت وطارق وطاي أفرطون بشكو يتونال لبوكن يولباطن محكمة عيد مدى قلب كنسي دا قيبت اللحدانات وحيكودوا واقعيسا حكم محكمات ما أنت وطارد وطاي أفرطون بشكو يتونال لبوكن يولباطن محكمة عيد مدى قلب كنسي دا قيبت اللحدانات وحيكو فريستي دعوة قابت كلوا يستيقى دي سنة حسن علي قاس علي آدن إن مسلمة محل إساق سدنجيرة كل شيء دقن دون فول كاسو حفيز كهرانتا إذا ما دقلب كسيدا قيبت الإحدانات كسو دعوين وكتر سنياي ورور كان نبديد كالا شباب لانا شقيو إسلامار كان لغو سو قبطي لاو بقول طبان إسداد حبو رساسة وآكفو ديسبنا وقو وضي ألقرس وآي كتليان كو حدا نبديد كالا شباب أساقو وقو وضي موطول لبالو قالي وآساقو اللي dood dheer kadib maxkamadda markay aragtay aadii soo gudbiyay xeer laali ciidamada qalabka sida qaybta lixdanaad oo ku xusneed qaayada 33 suuratu al-maida ee qodobka 220 ku xeerka qaab Soomaaliyeed iyo qodobka 2aad iyo 64aad xeerka qaabta ciidamada qalabka sida markay aragtay qiraalka maxkamadda looga horqoray ee sana uu ku qirtay in lagu soo qabtay 218 xabo rasaas ah oo uu waday algaras oo ay ka taliyaan kooxda al-shabaab markay dhageysatay marqaatiyaashay maxkamadda loo horkeenay midna uu weydiisay marag furkooda markay dhageysatay gabagabada xeerlaali oo ahayd in eedaysan lagu xukumo xukun waafaqsan xeerka ciidamada qalabka sida markay dhageysatay doodii qareenka oo ahayd in eedaysan loo naxariisto loona eego sifaalaha dambiga fudee sidaas darteed maxkamadda waxa uu cadaatay in eedaysan Hassan Cali Gas Ali Aadan uu yahay dambiile galay dambiga lagu soo ogay waxaana ku xukuntay 5 sano oo xabsi ciidan ah cid aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxa uu furan rafa Cabdi Aziz Haykal Radio iyo Televisionka City magaalada Muqdisho Aadan ma san tahay Haykal Hirshabeelle aan dib ugu laabano waxa maanta gaaray halkaasii wafdi ka socda dawladda federaalka ah ee Soomaaliya xildhibaano ka tirsan baarlamaanka labaad ee dawlad goboleedka Hirshabeelle ayaa halkaasii ku soo dhaweeyay waxa warkan eegaya Saalax Alaab wafdi oo hoggaaminaya agaasimaha wasaaradda dastuurka xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu soo dhaweeyay magaalada Jawaare xarunta gobolka Shabeelaha dhexe ahna xarunta maamulka Hirshabeelle xildhibaan Maxamed Maxamuud Goodir iyo Maxamed Cabdulle oo ka mid ah wafdi oo maanta soo gaaray magaalada Jawaare caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa ugu horeena ka hadlay xilli ay ku sugnayeen qaybta nasiinada ee garoonka magaalada Jawaare caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle turka ee dawladda federaalka Soomaaliya gaar ahaan agaasimaha saaxiibkay Zubeyr ee gudiga madax oo dib u eegista dastuurka ee iyo gudiga la socodka iyo hirgelinta dastuurka saddexdii hay'adood ee ugu sareysay dalka maanta sharaf weyn ayaa noo ah inaan imaano magaalada Jawhar annagoo ka socono gudiga la socodka dib u eegidda hirgelinta dastuurka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed iyo gudiga madaxa banaan ee dib u eegidda hirgelinta dastuurka wasiir dawladda wasaaradda dastuurka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle xildhibaan Saadiq Muqtar Cabdulle iyo agaasimaha wasaaradda dastuurka xukuumadda Soomaaliya ayaa dhankooda ka hadlay salaan kadib farxad inoo taamatay inaan soo gaartaan dhowr bilood ka hor ayay ahayday markii aad noo timideen adinkoo wadiin nuqulladii dastuurka ee 16-kii qodobka dastuurka inagu wareejiseen aan la wadaagnay bulshada qaybaheeda kala duwan iyo dowladda qaybaheeda kala duwanba waxaan aad farxad noogu ah inaad maanta nagu soo laabataan adinkoo rabtaan inaad heshaan wixii fikir ah ee aan ka qabno waxyaabihii aan nagu wareejiseen ee ahaa dib u eegista dastuurka wixii aan ka qabno waxaan malaynayaa intii aad naga maqnaadeen annaga naftirkeena shaqaan haynay agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Zubeer ayaa ka hadlay ujeedka maanta ay soo gaareen magaalada Jawhar mid labaad ujeedkan uu imaanay wafdigeenii oo saddexda ka kooban saddexdii aadoo dibeed dastuurka waxa weeye
sidaad horeba u sheegteen ee abakaato maxamed abdalla oo ka socda gudi madaxbanaanna sheegay in aan la tashiyooyinkii sii wadno ee gaar ahaan aragtiyooyinka oo aad ka leedihiin dibigees dastuurka ee la soo dhamaystiray gaar ahaan dhinaca farsamada inaan idinka dhegaysano oo wixii aragtiyooyin aad qabtaan iyo wixii aad u aragtaan isbeddelkaasi lagu sameeyey iyo waxyaalahaas inaan isla meel dhigno saalax cabdisalaam maxamed saalax alaaba raadiyaha iyo tv-ga city magaalada jowhar aad u mahadsantahay saalax wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka ah ee soomaaliya maanta waxa uu wasaaradda warfaafinta ku soo dhaweeyey wafdi markaasi ay ka mid ahaayeen safiirka waddanka turkiga u fadhiya soomaaliya oo halka booqasho ku tegey maxamuud daacad ha inoo soo koobo wasiirka warfaafinta xukuumadda soomaaliya ayaa ka warbixiyey booqasho safiirka waddanka turkiga uu ku tegey wasaaradda warfaafinta wasiir cusmaan abuukar dube ayaa sheegay in safiirka uu booqday qaybaha kala duwan ee wasaaradda waxa uuna sheegay in booqashadan lagu xoojinayo wada shaqaynta dowladaha turkiga ee soomaaliya bismillah alxamdulilah salaatu wasalaamu calaa rasuulillah wabacd maanta waxaa xafiiska wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska lagu soo booqday safiirka dowladan walaalaan ahee turkiga ambasador maxamed yelmis iyo ku-xigeenkiisa imra soo dhowaada waxaanu safiirka markii hore soo tusnay qaybaha kala duwan ee wasaaraddu soo booqday hadday tahay qaybta tv-ga somali national tv qaybta labaad ee somali national tv 2 radio muqdisho sona qaybta wargeysyada hadda waxaan fadhinaa xafiiskii wasiirka waxaan ku soo dhaweynayay in aanu xoojinno wada shaqayntii dowladda turkiga qaybteeda saxaafadda ay lalahayd wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska waxaanu aada uga sheekaysanay sidii loo xoojin lahaa calaaqaadka warbaahinta ee labada dal khaas ahaan in laysugu xidhi lahaa tv-ga qaranka somali national tv iyo tv-ga weyne turkiga trt loo mataanayn lahaa waxaanu kula ka wada hadalnay sidii laysu weydaarsan lahaa aqoon-yahano tababara wariyayaasha iyo howlwadeenada wasaaradda sidaanu isuga kaashan lahayn waxaa kaloon aada uga wada hadalnay horumarinta tourismka ama dalxiiska oo aada u muhiima soomaaliyana ay hadda ku socoto waddadii dalxiiska dalxiisku wuxuu yahay qaybaha ugu muhiimsan ee dhaqaalaha usoo xareeya wadamada dunida arrintaasna sidii loo xoojin lahaa qaybta dalxiiska hoteelada iyo soo dhaweynaha inaan arrimaha iska kaashanno waxaa kaloonu xoogaa iyadana ka wada hadalnay dhaqanka waa laba dal oo muslima oo walaalo ah dhaqan ahaanna hadda aada isugu dhow bulsho badan oo soomaaliyeed baa turkiga ku nool turkiguna joogitaankooda soomaaliya maaha wax qarsoon dhaqan ahaanna sidii labada dal ay isugu soo dhowaan lahaayeen ay noogala shaqayn lahaayeen dhismaha hay-adihii dhaqanka ka shaqayn jiray sida golaha martidii madadaalada meelihii kale ee xafladihii iyo festifaaladii loo qaban lahaa dhaqameedka maxamuud daacad raadiya telefishinka city muqdisho madaxweynayaasha dowlad goboleedyada koonfur galbeed iyo gelmudug ayaa maanta dib ugu soo laabtay dalka waxa ay kasoo degeen garoonka diyaaradaha ee aadan cabdul cusmaan aadan cadde ee magaalada muqdisho iyagoona siyaabooyin kala duwan ooga kala yimid safar shaqo oo ay uga maqnaayeen dalka dibaddiisa garoonka diyaaradaha ee magaalada muqdisho waxaa kusoo dhaweeyey xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka banaadir shacabka muqdisho ayaa waxay aragtiyooda ka dhiibteen isbedelka lagu sameeyey hoggaanka sare ee maamulka gobolka banaadir maajid ha inoo eego warkan xilli shalay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi farmaajo oo isbeddel ku sameeyey hannaanka sare ee maamulka gobolka banaadir si loo ambaqaado howlaha horyaalla maamulka gobolka banaadir ayaa shacabka ku dhaqan gobolka waxa ay aragtidooda ka dhibteen isbeddelka lagu sameeyey maamulka gobolka waxaana shacabka ay sheegeen in madaxweynaha ay kaga mahad celinayaan isbeddelka uu ku sameeyey hoggaanka maamulka gobolka banaadir bismi illahi raxmaan raxiim magacay waa ashraf cali axmed run ahaantii isbeddelka ku yimid maamulka gobolka banaadir shalay ku dhacay waxaan aada usoo dhaweeyeynaa maadaama lagu jiro xaalad adag oo waddanku galay khaasatan gobolka banaadir weliba arrimaha bulshada markii loo fiirsho maalmihii u dambeeyey roobabkii da ay saameyn aada waxay ku yeesheen guud ahaan gobolka qaybihiisa kala duwan weliba bulshada duruufaysan
iyo isku socodka wadooyinka ayay aad saameyn ugu yeesheen. Niyo waxaan ii sheegay aniga haddeer maamulka cusub, waxaan ka filayaa in wadooyinka dhibaatada aan ku qabno oo ay tahay biyaha. Dhibaatada ugu weyn waa biyaha. Meel aan marno baan la'anaa, marna waa biyo, marna waa ii sheeg waa meelo burbursan. Marka waxaan ka rajaynayaa insha allah in wadooyinka si fiicanna loogu habeeyo. Isbeddel waan rajaynaynaa, oo mar walba isbeddeladan way dhacaan, oo bini'aadanka haddii aan la bedelin isbeddel ma imaanayo, oo kuma imaanayo ii sheeg ee local administration-ka. Marka waa in shaqsigan la bedelaa, shaqsi kale imaadaa, shaqsigaasna la bedelaa, saas ku sii socotaa. Waa dowladnimada ee continuity-geeda ayaan wax badan ka fahmaynaa. Administration-kan oo ku bulaalaya marka in badan waan soo dhoweynaya isbeddelka. Bahda SNTV-na waa ku mahadsantahay. Cabdimaajid Yara Cabdiraxmaan, raadiyaha iyo telefishinka City, magaalada Muqdisho. Aad u mahadsantahay Maajid. Wasiir Dube ayaa weerar afka ah ku qaaday siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha dalka. Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa weerar afka ah ku qaaday siyaasiyiinta xildoonka ah ee ku sugan gudaha dalka iyo kuwa dibadda ku sugan. Wasiir Cusmaan Abuukar Dube ayaa sheegay in marka hore siyaasiyiinta hamigooda uu yahay magacaabista guddiyo iyo xilal kale oo la mid ah, hase yeeshee marka ay ku gacanseeraan ay qabtaan shirar isdaba joog ah oo ay kaga soo horjeedaan dowladda Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay wasiir Dube. Humuum bay lahayd qofka bini'aadamka uu yeelan karaa. Dee humuum waxay jecelayd inay nin lacag la guursato, nin qurux badan guursato, caruur badan dhasho, 10 caruur ah, 5 wiil iyo 5 gabdhood, magacyada xitaa way sii qoratay, ay u bixin lahayd caruurta. Wixiiba way weydi. Dabadeedna way xanuusatay. Maalmaha kaliya aakhirkii way iska amar lahay waa waalatay. Ila wixii bay weyday. Markay waalatay baa dhakhtarkii Maanukoobyada la geeyay cisbitaalkii waalida la dhiga dhibarka. Maralla markii cisbitaalkii la geeyay ee waxoogaa iska yaraa hurdo heshay ayay waxay samaysay. Waxa uun maskaxdeedu tustay iyadoo ninkii heshay oo caruurtii heshay oo baabuurtii heshay oo qasriyadna bahla yar ee caagagan yar ee toyska la yiraahdo ayay soo urursatay. War Axmed oo kaalay war faadu way soo qarar wixii bay ka sheekeynaysaa. Dabadna dhakhtarkii baa dawadii ka joojiyay. Wixii maxaa dhakhtarka dawada uga joojisay? Wuxuu yiri dhakhtarku haddaan hadda dawo siiyay ladnaato oo ay markii gurigii tagto caruurtii weyday, ninkii weyday, gurigii weyday, maxay samaynaysaa? Damage-kii ku dhacay markii hore mid saddex leeg ayaa ku dhacaya. Waxaan uga jeedaa siyaasiyiin baa saas oo waxay sawirteen iyagoo guddiyo magacaabaya, iyagoo kuraas ku fadhiya, iyagoo xilal haya. Wixii bay waayeen dabadeedna, wixii oo dhan bay waayeen dabadeedna. Maxaa ku dhacay? Maalin kasta waa shir jaraa'id, maalin kasta waa waraq, maalin kasta waa mikrofoon, maalin kasta waa qaylo. Maxalla waxaynu ku samayn karno sida gabadha aynaan waxba ugu samayn karaynin. Ayayna waxa aan iska dhagaysano qof suuqa jooga oo dadka dabka maraya guddi ma qoro. Dowlad baa dadka ka mas'uula, sharciga ka mas'uula. Haddii la yiraahdo qof kasta oo suuqa jooga guddi ha soo qoro, dalku suu noqonaya. Marka imisa noqonayaan guddidu? Dee 20,000 guddi bay noqonayaan. Ila qof kastaaba wax la yiri guddi soo qore. Dowladnimada maxaynu u samaysanay? Maxaynu madaxda u dooranay? Maxay warqaddu macna u samaynaysaa inaan magacaabo sharmaarke? Waa dowladnimada. Laakiin haddii qof suuqa jooga soo magacaabi kara ka war dowladnimada waxaasi anu waxaan islaahay waa gabadhaasun xaalkeed. Cumar Guux, Raadiyaha iyo TV-ga City, Muqdisho. Waa wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Cusmaan Abuukar Dube. Gudaanna daawadayaal, waa iga intaas warkii Raadiyaha iyo TV-ga City. Anigoo Guux ayaa soo saray halkan idinkala socodsiinayay. Saaxiibkay Maajid Dheere ayaa dhanka farsamada ka qaabeynayay. Intaan ku kulmi doono warkankiisa xigana isma dhaafno.